السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعن ونكسن داو ديال كسود وادي برامج كلن ككل سنة واحد وضبال آلابه حليا لنا كلك دار عتار مو خلبة هي كل سنتي في برامج واحد ويذكري مادة ودم كل دوان وكويا العالم وطبعا أي شركة دولة ضحي يضونا قيبة كل دوان وبرامج كا أتكو داو تان وحيابه ومهم سنة طبعا حليا داسي بلشد إن لو داو أي تهاي todobaad walba waxaan idin kula soo dagnaa barnaamijka kulanka kalsan hadba toobiga aan islaanay bulshada Soomaaliyeed in loo ifiyo ama loo iftiimiyo waa ay mudan yihiin todobaadkan waxaan ku eegaynaa qaliimada dabcan aan loo baahnaayn lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan qaliimada laga fursan karo iyadoo dhaqaale laga raadinayo qayb badan oo isbitaalada ay isticmaalaan taasi oo waxyeelo ku keeni karta waxyeelo caafimaad darro ku keeni karta dabcan qofka qaliinka lagu sameeyo iyadoona qaliinka ay waxaad mudan tahay inuu sanahayn wax munaasib ah waxaan todobaadkan barnaamijka kulanka kalsan inagala qayb galaya khayr allah ka siiye dr awale abdullahi oo ah dr qaliimada guud iyo uur ku jirta ahana xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliimada soomaaliyeed iyo sidoo kale cilmi baare ka howlgala gobolka banaadir waxaan xusid mudan in dhakhtarka xilligan ka howlgalo isbitaalka dr sumeet oo ah isbitaal ka mid ah isbitaalada gobolka banaadir ku yaala dr awale soo dhawow ku soo dhawow kalsan tv mowlid runtii aada u maadsan tahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka madaxda iyo wariyaasha kulli kalsan tv u shaqeeya dr awale dabcan waxaad tahay khabiir dhanka caafimaadka si gaara qaliimada guud muddooyinkii ugu dambeeyana ka howlgalayay gudaha وطبعاً واح بضان حالة ده هكردوان دانك عافمات كالسعودة قبل كبنات دي قودهان دالك طبعاً نحق في عنكها يسدوك لوحاد حبين ساركتها ورورك نقاطير تأقل مدى سوماليات علمي بارانو باتاي بل سيكوا بان هولها عافمات أما أديكت عافمات قبل كبنات دي قودهان دالك ما دامات ورورك نقاطير تأقل مدى قود قيب كتا سيكوا بان موليد رنتي هذا مرلا بعد ما سنتاي مركان كهد لو أرمها عافمات كا ودوكتا دالكين حكمي دي هاي dalalka dunida dhinaca caafimaadka ugu liita markaan dhahayo caafimaadka waxaan ka wadaa hooyada iyo dhallaanka qaliimada dhaawacyada dadka markii hadda ay u baahdaan qaliimo oo sophisticated ama complex qaliimo waaweyn oo kale hadday u baahdaan oo kale dalkeen waxay noqonaysaa in bannaanka ama loo aado wadankeena marka laga hadlayo dhakhaatiirta inkastoo jaamacadaha la wada dadaalay isbitaalada qaarkoodna ay dhakhaatiir badan bannaanka keeneen haddana waddankii kuma filna dhakhaatiirta inta badanna waxay wada joogaan xamar study ama cilmi baaris aan sameeyey waxay caddaynaysay waddan dhan oo soomaali ah in dhakhaatiirteenna oo weliba kuwii soo baxay iyo kuwii dibadaha ka imaanayay nambarkooda mar aan xisaabinayna 5 kun oo ka yaraaday meesha hadda ama katar oo kale ama wadamada Germany oo kale kunkii qof oo kale uu hal dhakhtar helayo soomaaliya waxaa arkay 100 kun in hal dhakhtar ku soo aaday marka waxaad dareemi kartaa culayskana haystay ka mid tahay dhakhaatiirta ayadoo saas ay tahay dhakhaatiirteena aqoonta lahaydna qaar badanna dibadahii jiraan oo weli wadamo kale ka faa'iideysta dhakhaatiir badan oo aan dhihi karo kuwa oo maxaa la yiraahdaa odayaashii hore dalki waagi hore wax ku barteenay hadda da'doodii ayaa ka daba timid dhalinyaro badanna waa timid niman ajaaniba waa yimaadeen oo dhinaca wax xataa xaqiijiye ma jirto aqoontooda iyo maxaa la yiraahdaa sababtoo markay waxaa loo baahayaa medical council wax la yiraahdo ayaa loo baahayaa ma jirto taa waxaa sii dheer jaamacadihii kulli waxaa la wada furay jaamacadaha la wada furay dhakhaatiira laiska soo saaray wax oo maantana ma jirto oo lagu kala xulanayo dhakhaatiirta iyo waxyaabaha ujeedooyinka laga rabo iyo inay fuliyaan arrimahaas oo dhan ma jiraan soo marka caqabadahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa in arrimaheenii caafimaadkee marka horeba lala tacaalayay aadka u liitay in ay kasii darto xaaladda ay mar walbana kasii xumaato wax yar marka dib yar haddaan ugu laabto mar aan cilmi baaris sameynay dhakhaatiirta anaga hadda noo rajiskareysanay qaliinka ah ee soomaalida ah welibana kulli markaa dhakhtar qaliin dhahay waxaa soo galaa dhakhaatiirta sankii dhagaha cunaha kuwa oo qaliimada madaxa sameeyo kuwa sameeyo xabadka ama kardiotoraasiga dhinaxda waxay noqdeen dhakhaatiirta waxay ka bada waayeen 4 dhakhtar 4-8 dhakhtar soo marka imagine 15 million oo 15 dhakhtar oo qaliin 4-8 dhakhaatiir qabto
معنا مركب حين قانا يساد سد حد بقول أفرت بق أما نص مليون إسكاد كبدن إن هل دختر أوكسو هذا سو مركب تاس مركب حي عدين يسا ماشي عنك جوجنو وحنا نطلعنا مركب سيل لا إيوه وحي آدي آد إيوه استجيسا إن أن وده فكرنا كلية عن الإسكو هذا هلينين إن معمول كي دولة دي على الإسكو هلين كوميونتي عم دتك كل لو ذكعه أو لقى وده فكر سيدي باهدا سلو تقول وما سنت أستاذ عوالي طبعا قال لي ماذا هدي لقى فرصة كرو ما في أنا بس يقول هدي أنا سودا دقنا يول كنا أو أه هدي أت جوبل كبنادر فيرسو سيقول إنه عن دلك وجه لينن بل عن إسبا سيفك أنا سو قبلنا مقر ده حمر وعاصمة ده isbada tala tare badan ba ku yaala dabcan quality gooda iyo cycle yihiin waa anada issue waa ogol doona laakiin waxa in badan oo kamida dhacda in la yiraahdo ama inta isbitaal boqato la yiraahdo maanta waxa la qala 40 qof oo kale 50 qof oo kale oo mudmo marka qaar kood sida udhiyada xoolaha oo kale inay safan yihiin waxa kale oo dabcan hayna xogo isbitaalo ku yaala gobolka Banaadir laftooda oo qofka isagoo kabad baadi kara ama dabcan qaliin aan ahayn ay suuragal tahay in lagu riisan gareey ama lagu qasbo ama laga dhaadhiciyo inuu qaliin qaato isagoo xaalad aan gal halis ku ahayn noloshiisa waxa way laga tusinayo si lacag tira badan looga qaado maadaama qofka hadii si caadi ah loo daaweeyo lacagta laga qaaday ay ka kooban tahay hadii qaliin guud lagu sameeyo marka bal qaliimada iyo ama hanuqdan kuwa loo baahan yahay ama hanuqan kuwa loo baahan iyo halista caafimaad darri ee dabcan ay ku yeelan karaan bini'aadamka runtii horta qaliin mar walba la sameynayo horta qaliinku waa qayb ka mid ah daawada sida daawada qofka marka la siinayo kliniga la siinayo daawo tahay ayuu qaliinkan daawayaa tusaale ahaan ku siinaya qof abuur ku taala meel xanuun ay ku haysa hadii laga saaro xanuunki ka tagay qofka caadi u soconaa waa qurxoonaanaya hadii meel fool xun ay ku tiilo kale soo qofkii qurxna oo imaaneysa xanuunki adeynayo hadii dhiig meel ka socdo dhiig gaal la joojinayo qofka noloshiisu sii wadanayo soo horta qaliinka si guud waa kaas laakiin qaliin walba la sameeyo macnaheeda maaha inuu safe wada yahay qaliimo badan waxaa jiro intooda badanne waxaan u kala saarnaa caqabadaha ama dhibaatooyinka yimaada kuwa oo saddexda maalmood ama maalmaha ugu horeeya ka yimaada iyo kuwa ka yimaada usbuuc kadib oo kale wixii ka dambeeya late complication ana qaliimada bilowga waxyaabaha ka iman kara waxaa ka mid ah dhiigbax xanuun mararka qaarkood oo kale dhimasho degdeg ah ayaa imaaneysa haddii laga fursanin dhibka ugu badanna waxay ka imaaneysaa wada shaqeyn fiicanna ka timaado dhakhaatiirta suuxiyaha oo liba dhakhtar inuu noqdo waddankeena qiyaas 15 million laba dhakhtar suuxiya ama hal dhakhtar oo suuxiya uu jooga soo marka waxaad dareemaysaa waa scarcity-geena iyo halistan haysato iyo talabaad oo ayadana mar walba inaan ka fakarno ah maxaa la yiraahdaa wada shaqeyntaas oo ay muhiimka tahay iyo midda kale oo ayadana laga rabo in culayskaasi sidii loo yareyn lahaa talabaad oo late complication waxaa ka mid ah infection aydan dhimashada way iman kartaa soo mar walba qaliinka dhimashada macnaha wax laga saari karo maaha mar walba dhimashada waxay sii badan qofka duwan yahay tusaale kale haddii hooyada 18 sano 19 sano jirto qofki sokor iyo dhiig kar iyo hadda maalmahan dab waxaa la dhahaa cuduradaas oo chronic waxaa dhahnaa cusbo saliid iyo sokor aan dhahna oo aan ula jeeda dhiig karka iyo cholesterolka iyo soomaalisa u yaqaanaan waaye kuwaas dadka qaba oo dhan oo dadku waaweyna ayagana aad ay u saameysaa oo dhimashadoodii iyo halistooda imaaneyso iyo mar walbo aan bukaanka la diyaarinin mararka qaarkood oo kale annaga suuxiyaasheena iyo si guudba hadduusan bukaanka emergency ahayn oo degdeg uusan dhiigbax iyo sida hadda aan ka hadlayna qaliimadan oo dumarka foosho kale oo xaaladooda halista oo degdeg in la gaaro cunuga la badbaadiyo ama hooyada la badbaadiyo haddaysan kuwaas ahayn inta badan waxay u baahan yihiin in ama xabada iyo dad la kulmaysan ahayn ama shir gaari inta badan waxaa loo baahan yahay qofkii waqti la siiyo haddaan qofkaas markaasi aan la siinin dhiig la-aantiisa la xalin wadnihiisa la hubinin beerkiisa keliisa la hubinin hubaal waxa daawada qaliinka ayaaba dilaysaba oo haddii qofka keliisa tacbaan yihiin oday yahay neef qaba walow hadda xilligan covid aan ku jirnaa coronihii oo labada sana hadda ugu dambeysa soo waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha bukaanka dhibaateena walow waxaa daawanaysaan barnaamijka kulanka kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaan toddobaadkan ku falanqaynaynaa qaliimada guud ee dabcan lagu sameeyo bini'aadamka si gaara qaliimada laga fursan karo dabcan dhakhaatiirta qaar ay suuragalta inay sameeyaan iyo saameynta
عافی ما در که من کرده و حبرام مشکلات و دوباره کن مرتی نوجوها و وقتی سقالیه نوح ورای ما دکتر دکتر عواله عبداللهی و آه دکتر قلی مذا جود یه سد کل اور کجرتا کنم یه دکتر خاطیر تقلی مذا که اول قبل قبل ادی سد کل خلاق علم باره طبعا وحياة بدن كبرى هولع عفوا ما تكلم ذلك دكتور عوالي طبعا قال لي ماذا أنت بدن للسمعية وح حسيت بدن إني أبدين هو يوين كأور كله وطبعا حلي هذا هب نقول هذا هذا نقول درو فكر دون طبعا وحل قف قن نقول يا هاي لقيا بين لو قف هذه الفرصة ده قف كهدي دم قشوة سان لهين حل جاسنا وحول بقول نقول شيء إني قاعدة تلاول بولسيو أي كقسبان تهاي بل ما حد هي كرتها والسبب وإنه كرتها مولد هدايا هذا اللي يركب بالعودي أو نختار إنه يروح هذا أفرت نقلين نقله عز كان نورمال هان أنا قاعدة إسبيتالنا وكشقية ما أنت أبطه أفر إلا إيو شن قلين أولي بنسوي حال سيدنا أنت بالعبوي إن يو نو نختار كم ما إسكو ذي كره إنه له kelin ka dib bukaan nadan wa qabilaya wuxuu marka afar qaliin dhaha meshan qaliin waa in laba kamida ay qaliimo fudfudu noqdaan tusaale kale brewing fudfudu jirku yaalo ee waxyaabaha soo kala laakiin qaliin suuxdin galahayo ka badal lama sameyn karo saddex afar ka badal lama sameyn karo afarta marka ninka sameeyaa macnaheedu maxay tahay marka wuxuu ku ciyaaraya laba arimood buu ku ciyaaraya si fiican number 1 wuxuu ku ciyaaraya bukaanka uu qaliinka u sameeyay qaliinki saxda ahaa ma sameeyay number 2 dhimashada bukaanadan aad u badan ee number 3 baan u sheegayaa waxa uu soo saaray wax ka jira male waxa laga baa inay intii ku dhahan xameetiyan soo saarnay dhagaxan soo saarnay in dhagax iyo xameetid inta qofka la soo siiyo codkiisa la soo jaro dhagaxna dhulka laga soo qabta dhig la soo maray waxyaabaha dhici kara waaye en buraa la dhaha waa la soo baxshay waxa laga baa in baruur meesha saarnayd oo kala la soo jaro la siiyo kala waxyaabaha dhici kara waaye marka macquul maaha in dhaqtar magaalada joogo waliba dhaqtar qalin ah ama Soomaali ah ama ajnabi ah waxaan suurtagal ahayn waa su'aashaad ila hadda soo laato dumarka ah oo qalimada loo sameynayo horta go'aanka ugu dambeeya dhaqtarka iskana laakiin umulisa khibrad leh hadii la helo waxay yareyn kartaa tusaaleen ku siinay waxaan xustaa 2019kii magaalo oo la dhaho een magaalo la dhaho xudur banaankeeda ayaa waxa hal mar ku dhimatay 9 hooyo kulligoodna urka markii hooyoyinka 9 bilood yihiin dhig bax yimaada jiro oo ibid inay soo hormarto hooyoyinkaas oo kale markay dhacdo kale waxa loo baahayaa umulso fiican iyo dhaqtar qalliin oo fiican waana wax dhici kara laakiin qof magaalo joogo xaalkiisa la og yahay isbitaal magaalada ku yaala joogo umulusa fiican oo muddo khibrad leh ay dhalinayso walibana shahaado haysato sabab oo inta loo daba mareeyo la yiraahdo go'aankaaga adi iska mid ah dhaqtarka iska leh horta waa waxan xoogaa aan ku rux badneyn shaqadana waa tan ku sheeqo falba dhinac ka haya teamwork meel kastay muhiim u tahay kaliya maaha caafimaadka ana hadda OT aan aqaana saala laga shaqeeyo qalliin saalada qalliinka kale kama maarmo qofka biraha iyo alaabta ay diyaarinayo saasoo kalena dhakhtarka oo haweenka cudurada haweenka kama maarmo umulisada umulisadu waa udub dhaxaadka shaqooyinka dadka qabta soo marka ujeedka rabo waxay tahay in ayadoo la raadinayo fiir waa wiiliba markaas waa hooyada iyo reerka ama wadaadka ilmaha aabaha ah waa marka ay ugu baahi badan yihiin oo markaas hadii la yiraahdo hawshaana cunugaaga lagu badbaadinayaa ma ka laba labeena xataa mar waxaa jirta uu dhihi karo go'aan labaad aan fiiriyo ma qaadan karo waa inuu markaas ka fikiraa sidii ilmaha ku badbaadi lahaa iyo hooyada ay ku badbaadi lahaa soo marka meeshaas oo laga raasho irsaaqad ama bukaankii lagu dhibaatay oo qaarkood ay dhimasho uga timaaday ilmihii ku dhintay waliba waxyaabaha cajiibka aan rabaa inaan mowlid ku sheego waxaa halkaas isbitaalka ku dhahay qaliimo oo ilmahan sameeyna haddana aan u oolin qalabkii oo neonatology oo ilmaha lagu habeynayay oo oxygen-koodii wuxuu iyo dhaqtar neonatologist oo ilmaha maxal yiraahda markay dhashaan hubiya ama dhaqtar pediatric haddii markaas la waayo dhaqtar pediatric oo caruurta ah soo marka waxa soo dhan adoon haysanin kaliya aad ka fikirtid 400 ama 300 iyo kodka dollar ee miskiinkaas gabadhaas miskiinta ah oo ay ku imaan karta dhiig baxa oo ay ku imaan karta in biri fiir gabadhaas waxyaabaha ku dhaca kamida weligeed qalliin ay ku dhaleen haddii mar qofka qalliinku uu bilaawdo
وعند كرتا إنه إلهي بتباديه ودمر لكن نورمال لكن نورمال أنت بدها تيجي قفك قلين هرم مرة سيد عادي جاب حاول ولقي سقلين سو مركب إنه قفك نافسيت ويكسر دب بدنته تحس مثل ما إذا مركب قلين ما ضو نني كجرتا وأنا هدف الدقيقة كلا أما قيبتي ذو كلا دد بدن أو عن قلين أهين أما دد بدن أيق قلينا أو على الأقل كرنا جرتو تصالو كلا قفك سيدي تنجروي وضله ولاية وحلقي أبا مصعن كرو لبطة لا بس دحت لا مقاد كرو سيدي تنجروي وعيلينه هو يوين واي أو سرير سارنته ديكر يسكر يوحي دنيا قبته نافي قبته وتي ما جينجرت هذا تصالة الجسد دكتور كسوحيها بقول كي بس جايش أنا دوني مسكح دي سقبي هاي وسوع لنا يعني أنا جم حمر كو هنا قف ديك لأنا قف ناف قبة سجاش نجرأ أو لا قلعي أوكي ماك هذا والله فيرين أيوة خرشات كسيريس كه لقى سنو وأنا كاس أفرتن ك ده هاي أفرتن قلينا قلا أما يكوا كل الله مدو أجانب يسومالي سكولي إن سكلا طبعا حقو حنا هنا إن قلي مذا أقول بدن طبعا إسبتال هذا قبل كبنادر إن كاستوا إسبتال هذا أقول بدن دكاترة أقول بدن كهول قال المقدشو إن وما دام عاصمة دي تهاي أنا أتاي ماش قبت بولشة أقول بدن هل مجال أي جوجين سيقول دركا dhakhaatiir taqallimada ugu badan sameeyay gudaha ku sugan in ay ajaanib yihiin oo dabcan aysan ahayn Soomaali duruufta keentay iyadoo la og yahay in dhakhaatiir badan oo Soomaali ka kuwaalati badan ay wada amal aan yihiin shaqadaasna ka soo bixi kara dabcan isla dhakhaatiirtaas qallimada sameeyaysa kuwaalatigooda iyo xirfadooda ay suuragal tahay in aan la hubinin كي سومالي قاها حرفتي سوى بناك تالي إلا يقانين اللي يسايو محلو فاسير كراه نيهو أريما بدانان موليدو دي لها نمبر وان غانستد ينو مرهورتا دي اي تيما دو وحلي راه ماليات ووحا ودبك بداني انا قبول شادة نقايستو نقالي هدي وح ماش وحونا او قالنا نقالي راه دين تو عافي ماتك سبتالة دي مقالي دو وين ودان غانسي ودو فري نمان غانستا اسكالي waxaa ay ka fikiraa waxa kamida waliba mentality aqli aad u xun waa mar waxaan ku yiri warnimayo dhaqtar qaliin ee dhaqtar cudurada haweenka oo waliba dumar oo Soomaaliya lagu helaya maxaad gabadha qofkan ajnabiga uu shaqaaleysiin wuxuu si justification of very cheap very waxaan macquul ah wuxuu yiri birri markuu bukaano badan helo albaabkiiga soo horjeedo ay furanaa waxaan ku yirinay oo taas kan sameeyay wiiga aad ay male ور إلهي إرزاقك عادي أنا إلهك إرزاقي أسجل إلهها إرزاقه عادي بريقف كل صوماليا كسر تحس كفكر إيوه وما دع وبد بعد بد بعد نسي صارت نمبر ون وين نمبر تو الحمد لله هددت كل الرونيا أنا في ساكي بكاني لا لبعتمي بكان صار قال لي نواس وقالي dadka ka sida hore aad loo dhaama waciiga ana hadu xasuusta saddex sano ka hor waajoga dalka marka imaad agahide waxaan xasuusta in ajnabiga laga jeclaa qofka Soomaaliga laakiin hadda xogaa waxaad moodaa dad badan ay ilbaxay jiro qof badan waxa laga yaabaa markuu xataa dhaqtarka ajnabiga markaa ku hadduu ku hormarsi emergency inuu ku imaanayo at the end oo dhaqtar Soomaaliya ama ku raadiyo qaraabo ama ku raadi intuu google oli ana aqoonteen hadda heerkaas ma gaarsiisno dunidaas dhaqaatiirta magacooda la galiya tusaale kale Cawaal Cabdullaahi muxuu yahay soo shaqadiisana soo baxayso soo anaga wali heerkaas ma gaarsiisnin like waxaan ka wadaa wacyi gelinta hadii xataa dhaqaatiirta magacooda google laga helaayo laakiin haddana ma gaarsiisnin inay Soomaalideeni ay heerkaas gaarsiisantaa waxa laga yaabaa inuu intuu qof u dhawni ugu fiican editor hebel soo taas markaa tan saddexaad oo aan isdhihi lahaa oo caqabada ugu badan naga haysata dhinaca caafimaadka waxay tahay dhalinyaradii wali waxaan ugu yar human resources waa taa dadku dhaaf artis dad qof dalka kuma filna kullina xamar la wada jooga saasay tahay haddan xamar baahida caafimaadka lama dabooli karo ana hadda gobolada mararka qaarkood qaliimo u tagaa oo Hirshabeelle Galmudug iyo Galmudug Puntland gobolada markaan tago waxaaba xajiibka waxa kamida emergency wuxuu sameeyay brooyinka dhunta brooyinka caloosha mararka qaarkood markaan tago qof sameeyay way ficnaa lahayd in dhalinyaro badan oo aan tababarno ay meesha tagaan waa hamigeyga hadda ugu weyn oo aan inaan sameyno laakiin caqabad neesatay kama tahay ajaanibtina gobolada markay tagaan weli dhibaatadii ay jirto tusaale yar aan ku siinaa wayna ficnaa lahayd haddii maamadaas oo kale aan cod yar ka doobi karno mana jecli inaan qofka eedeeyo maama gobol iga timid magaalo Hebel magaalo X waxaa xusuustaa laba qaliin hore loo sameeyay beerka Toore laga galiyaa la yiri
هاي أيضا قيان إدي عاله اللي كان نين دكتور أجنبي أقله ودنكو ده شيء مشي جاي هاي دي ليجي يو قيان كي جوكسن واي الحمد لله بحنا قطعي وحوله قرار داعي إن ماشي مقارك يو برورة أنتو نحس قيان بدن قاله بيكوس ده عام بدن وبرك كي إيماني رير كرير أدو عقل بدن عهاين قبل كيف سوق هذا استبتاك يو كانن الحمد لله ما أنت waxaan la wadaagay karaa in maamada aad u caafimaad qabto deegaankeedii ku laabatay waliba dhaqtarkaas ajnabi wuxuu sameeyay kaliya uu waa dilacshay lacagti uu rabay waa ka qaatay waxa uu qabtana ma jirto markaa kuwaas oo badan ayaa gobolada iyo deegaanada iyo maaliyaha ka wadan imaanay wada jooga dhibaatoas inta ogaalkaaga maadaama aad ka mid tahay ururka dhaqaatiirta qalimada guud aad ka mid tahay dabcan aad xog xogaya ka tahay dhaqtar qalimada guud oo ka howlgal gobolka banaadirna aad tahay xogaha waxaan haynaa in dhaqaatiirta ugu badan ee ka howlgala gobolka Banaadir si gaar ah qalliimada in intooda badan ay ajaanib yihiin mas'uuliyadda wixii ka yimaada iyo dabcan xirfadooda ma dadka keensada go'aan ka gaara mise waaxda dawladda ee qusaysaa waxa waa go'aan soo gaarta iyo hadda saala socda dalka ama caafimaad karto gobolka lagu wareejiyo wasaaradda kale gobolka ku wareejisay laakiin waa mas'uuliyadda la wada qaadanayo mas'uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa hadda waa ogtahay si federaalka ama dawladda ku dhacaysa ayda laga rabaa in dadka xaqiijiso imagine wasaaraddeena caafimaadka ilaa hadda male medical council waliba ku celcelinaya haddii laga faa'iidaysan karo xilligan dhow in medical council na loo sameeyo medical council waxaa ka wada hay-addii tayeen lahayd dhaqaatiirta gudaha iyo dhaqaatiirta dibadda hubin lahayd walibana qofka mas-uulka ka noqona waa inuu madaxweynaha soo magacaaba sida aan aniga international ku ogaa afwan talabaad waxaa mas-uuliyadda qaadaya gobolka Banaadir because wax walba oo sharci marka la sameeyo waxaa loo baahan yahay fulin loo baahan yahay fulintana waxaa iska leh booliska iyo iska leh ta saddexaad mas-uuliyadda waxaa iska leh nimanka oo keena waliba waxaa maqaala igu ah in qarashaadka iyo wax dhan inta la baxsho la siiyo dowladda la siiyo waliba ayadoona dokumentiisa la hubin maalin dokumenti sir ah ayaa liila wadaagay waxaa la ii sheegay ilaa kontumeey dhaqaatiir ajaanib inay dalka timaaday laba dhaqtar bas ayaa verification saxaystay soo afartan iyo sideeda kale jaamacadihi ka yimaadeen iyo hay-adihi u shaqeynayeen kulli wax dokumenti oo sax soo marka waxaa meesha ka cad kuwii aan sheegi jiro ah in qaar badan ay kalkaaliyaal yihiin oo ay dhaqaatiir la soo shaqeynayeen shaqada laakiin ugu badan ay dalkeen hadda ka qabanayaan oo ay dadka dhibaatada u sii geysan soo aniga adigoo kale iyo kulli kama wada qaban karo waxay u baahan tahay fulin wax la yiraahdo waa kuwana waa sharciyada dowladda qaybna waa fulin soo marka xukuumaddii iyo gobolkii kulliina soo wada kaashado oo dadkina la hubiyaa waqtiga aan u liita waxaa soo gaarnay qaybii dambe barnaamijka kulanka Kalsan oo aad ka daawanaysaan muuqaalbaya Kalsan TV si gaar ah istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo barnaamijka idinkaga imaanaya waxaa igala qayb galay Dr. Cawaale oo ah dhaqtar qalliimada guud iyo dabcan uur ku jirta ahna cilmi baare ka howlgala gobolka Banaadir dabcan waay aragnimadiisa iyo dabcan xirfadiisa ayuu rabaa inuu bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo waxaana uga hadlaynaa qalliimada dabcan aan loo baahnayn si guud qalliimada si gaar qalliimada aan loo baahnayn mararka qaarkood ay suuragalta in dhaqaatiirtu ay fuliyaan Dr. Adam Mahadsan isla qalliimadii ayaan ku guda jirnaa mas-uuliyadda marka qof qalliin la sameynayo waxaan aragnaa inta badan qofka qalliinka loo sameynayo ehelkiisa waxaa laga ama qofka isaga damaanada ah waxaa laga saxiixaa warqadaas oo ay ku qoran tahay in wixii ka yimaada iyagu ay qaadayaan mararka qaarkood dabcan qofka waa lagu qasbaa waxaa la yiraahdaa dadan saxiixeen ma qalayno mas-uuliyaddana dabcan qofku waxaa laga yaabaa qofka qalay inuusan xirfadiyahan ahayn taas ma la dhihi karaa oo waliba waxyaabaha ku qoran ay cad yihiin oo ah qofkana duu soo laaban waayo dabcan waa sax qofkan haddii la suuxiyo oo walba dhici kara haddana uun qofkii qalliinka inuu yahay qalliin uu ka fursan karo oo aan necessary ahayn dabcan qofkii qalay inuusan u ahayn qof khibrad u leh saddex isla dadkii laftiisi oo haddii la yiraahdo qofkan 50-50 wuxuu ka yimaad idinkaa qaaday mas-uuliyadda in halka qanaaca aysan ku jirin bal taas maxaa lagu fasiri karaa mawlidow qaladaadkaas warqadda ogolaanshaha qalliinka horta waxaa rabaa ogolaanshaha qalliinka inaan ka hadlo qofka duu america yurub joogo qofkaasaa mas-uul iska ah asaasi
لكن سوماليا مروا بكالجرال إيشيوس كقبنا كالجرال إيشيوس كقبنا حاول هاد قبل دو كله مركي عن قلين أسمينا وإنا والد كيد أبيه يهود أما ولال كيد نكيدو جوجو أولي بقى نك ينو قبل مركي صوتون سنة قارتو عروضش قفك بنفيشري قه وحاول جيدا قفك أنت بدك كفايدة ونك أول أحد سيفعة نك أول أحد ما صحيح كره وعصيحة يو نو ولال كيدو مي جوجا similar to that ragina dibkaas mid u dhawa haysta ayagana waxa mar walba ilaan aniga mar walba starka joogo waxaan ka codsadaa inay in macdeertood iyo dadkooda jooga ay asagana waa isii xaal laakiin hadana sidoo kale laakiin dibka oo dumarka gabadha ay qabto kala asiga ma qabo waxaan rabaa markaa inaan ka cadeeyo warqadaha qaliinka inta badan aniga keeno stalkeena oo ka fiican ma rabaa inaan amaan ka wado laakiin hadii warqadda qaliinka waxaan rabaa hadii uu inta operation ka lagu jiro ay qaladaad qaladaad ay yimaadaan inuu dhaqtar ka qaado warqadahan qaliinka inta badan waxa ku qoray isbitaalada private ka kullu u fiirso kan dawladda aniga waa ka soo shaqeeyay asagana waan arkay kullu waxa ku wada qoray kuwa private ka hadii bukaanka uu dhiig bax ku yimaado ama tiyaalo u timaado inaan dhaqtarka loo qabsanayn yes sax waay laakiin hadii uu aso bukaanki oo aan qaliin ahayn uu qala ka waran bukaanki oo 90 jir ah oo aan qaliin u baahneen uu mid kula carar ka waran hadii uu bukaanki oo sariir iska jiifa ayadoo warqad laga siixin oo isbitaalka geliya ka waran oo qaliin u sameey waxa soo dhan kuma qor waxa ku qor bas xuquuqdi difaac ee dhaqtarka laakiin kuma qorna xuquuqdi bukaanka difaac ee taana waxay u baahan tahay anaga as society ahan anaga ma sameyn karno as medical society waxay u baahan tahay in la soo dhaqaasho dhaqaatiirta iyo maamul you know wax walba waxay ku biisuban doonaa waa arki doontaa governing body oo aan ula jeedo gobolki wasaaraddi nimankii booliska ahaa waxaa soo dhanay u baahan tahay waliba shuruucada laga soo saaro baarlamaanka la geeyo madaxweynuhu kala ansixiyo kadib dadka lagu dhaqo walibana fiiri marka madaxweynaha ansixiyo bas meeshii lagu arkay lama rabo waa in booliska fulin fuliya oo qofkii qalad lagu arkaa ama dhakhtarkii ajnabiga ee bukaan oo si qaldan u qala shahaadista laga qaada xabsi la geeyaa idaacadaha iyo saxaafadda loo soo bandhigaa 2 sano 3 sano 6 sano 10 sano lagu sameeyaa marka qaladaadkaas iyo qaladaad ka badan maalin walba waxaa lagu xaliyaa xeer jajab iyo qabiil dhakhaatiirta dabcan waxaad sheegtay in fursad dhakhaatiir la-aan dabcan dhanka qalimada guud iyo suuxinta inay fursadahooda ay aada u yaryihiin oo tiro 48 wax la mida ay ka howlgalaan dabcan gobolka Banaadir waana number markii loo fiiriyo populationka iyo isugu dalka aada u yar adoo fursad waa Soomaaliya dhan okay marka adoo fursadan ka faa'iideysanaya bal waana fursad dahab ah dhakhaatiirtan hadda xirfadlayaasha ku shaqeeya qalimada guud iyo dabcan fursadaha ay heleen dabcan oo ay tahay inay bulshada uga faa'iideeyaan qodob ku saabsan iyo si guud sidii lagu heli lahaa bedel kale oo dabcan 48 in qaybo badan kamid ay hawlgab yihiin baa suuragal ah sidii lagu badbaadin lahaa xirfadahooda oo dhakhaatiir xirfadlayaal ah jiil cusub oo dabcan intan bedelo sidii lagu heli lahaa mawlidow su'aal adag waa su'aalada markaa dhan waxaan ka wadaa waa wax u taalo ummadii si guud u taalo you know aniga sida xukuumadda aan ka aaminsanahay ama dawladda waxaan ka aaminsanahay shaqada laga rabo inay tahay siyaasadda laga rabo barnaamijkaas oo kala waxay in laga fikiro sanad kasta waxaa la soo saaraa 300 ilaa 500 oo dhaqaatiir oo dhalinyaro ah waliba jaamacadaha localka si fiican in ku dhow kontomee ama boqol kala dheh dibadahi wax ku soo bartaan adii 600 oo dhaqaatiir haddaan la helin policy ama siyaasad aad u qurux badan oo dadkaas lagu maareeyo runtii disaster weynan uu soo socda waxaaba cajiib kalaan kaaga sheekeynaa nin dhakhtar oo dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxa oo buundo fiican oo aqoontiisa fiican tahay hadduu bajaaj wadaa oo nin ajnabiya oo aan aqoon lahayn oo isbitaalkii noo joogo caqabadeeda iyo ninkii dhakhtarka ahaa ee dibadda inta ka yimaada aqoontii lahaa ee weliba xataa ama qaarkood qalliin soo barteen qaarkood cudurada kale soo isbitaalada private ka ay soo dhaweyneen ee dhahayaan hadduu biri yimaado bukaano badan uu qaadana waa iga tagaya soo marka waxaan u baahannahay siyaasad weyn oo ka timaada dowladda oo ka timaada ururada oo dhakhaatiirta oo ka timaada gobolka dhinac walba ka iyo bulshada iyo nimankeena ayagana lagu dhiirigeliyo la yiraahdo ee welibana lagu qasbo dhakhaatiirta
subax u tahay cidii ay galab tahay cidii habeen tahay cidii dhowr tahay guud ahaan caalamka aan ku sugan dabcan een hal iyo laba amaado soo koobaya tala iyo tusaale iyo dardaaran talo maanta kula gudboonta waxa tahay dhaqtar qalliimada guud iyo uur ku jirta caqabada badan ba inta shaqada ku dhex jirtay aad la kulantay oo aad goobjoog ka ahay si guud waxa dalka ka dhacay waad u jeeda dalkan inaga iskale iyo dadkan dabcan badbaadadooda iyo caqabadaha taagan xalintooda waa mid noo wada yaala marka adoo ka faa'iideysanaya dardaaran guud waxaan ku soo koobayaa wax yar oo kooban waxaan dhihi lahaa bukaan oo aanan la wada tashanin oo dhakhtarka qalliinka iyo dhakhtarka suuxiyaha iyo maamulka isbitaalka inaan horta qalliin ugula degdegin talabaad dhakhtarka qalliinka ay go-aanka iskale inuu mada koowaad inuu ilaahay ka baqo uusan fiirinin maaliyadda yar iyo lacagta yar ee bukaankaas maskiinka ah ee weliba laga yaaba qaarkood qaaraan iyo waxyaabahaas ay ku sifican guud ahaan intaasi aan ku soo afmeerayna barnaamijka kulanka kalsan oo toddobaadkan aan ku eegaynay qalliimada guud ee dabcan dhakhaatiirtu ay sameeyaan si gaara qalliimada ay suuragalta in laga baaqsan karo iyo caqabadaha ka imaan kara waxaa inagala qayb galaya dhaktar cawaale cabdulaahi oo ah dhakhtar qalliimada guud iyo uurkujirta sidoo kalena ah xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qalliimada soomaaliyeed iyo weliba cilmi baare ka howlgala gobolka banaadir oo dabcan xirfadiisa iyo fursadan dahabiga ah iyo dabcan dhakhaatiirnimadiisa bulshada soomaaliyeed uga faa'iideynaya iyadoona ku falanqeynayna bal caqabadaha ka imaan kara qalliimada laga fursan karo ee dabcan qaybo badan oo ka mid a dhakhaatiirta ay suuragalta inay sameeyaan guud ahaan waa bahdi kalsan tv oo idinle sida iyo ikhyaaray isma dhaafin